munaasabadan ballaaran oo loogu dabaaldegay 3 sano guuradii ka soo wareegatay markii la aasaasay ururka dhalinyarada kulansan oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka mid ah dawladda, madaxda ugu sarreysa ururka kulansan, golaha dhexe ee ururka iyo marti sharaf lagu casuumay ayaa xalay waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Madaxa warbaahinta ururka dhalinyarada kulansan Cabdiwaaxid Cali Bootaan oo munaasabadda ka hadlay ayaa sharaxaad waxa uu ka bixiyay ujeedka loo aasaasay ururkan dhalinyarada kulansan iyo waxyaabihii u qabsoomay muddada 3 sano ah oo uu jiray. Waxaa jira dadka baahiyaha gaarka qaba oo runtii ah dareenkii koowaad ee nagu dhaliyay inaan dhanka waxbarashadana ku darno ajendayaasheena, inaan dadkaas la hilmaamay ee aqoontii iyo waxbarashadii iyaguna ay ka niyad jabeen iskuullo iyo madrasooyin wax ka qaban kara marxaladoodana dalku uu aada uga kooban yahay, waxaa ka jira in ururku uu u dhaqaaqo inuu wax ka qabto. Waxaan rabaa inaan halkan aan uga mahadceliyo guddoomiyaha ururka kulansan Abuubakar Xasan Aadan oo runtii si gaara qaybtaas waqti iyo juhdi iyo xoolaba ugu bixiyey in dadka baahiyaha gaarka qaba in aan gaarsiino wixii Ilaahay qadaray inaan barano. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ka qayb galay munaasabadda oo isugu jiray qurba joog, waxgarad, culimaudiin iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa hambalyo iyo bogaadin waxaa iskugu dareen ururka dhalinyarada kulansan oo 3 sano jirsaday. 3 sano institution jiray oo horumar ku tilaabsaday waxaa lagu qiimeeyaa inuu yahay institution guuleystay ama organization guuleystay. Halkan marka waxaan ka wada qiraynaa inay ay tahay kulansan organization ama urur guuleystay runtii, ha noqoto xag maamul iyo jiritaan iyo horumar iyo waxqabad intaba. Waxyaabaha ugu badan oo runtii haddana aan ka aragnay annagu oo ururka uu ka shaqeeyo uu qabtanayo ay qayb ka tahay arrimaha caafimaadka, waxbarashada iyo samafalka. Dardaar way ka dhayihiin bahda kulansan, waayo shalay ay soo istaageen ayo qofna la dardaarmin, shaqada muuqato oo la taaban kara inay qabteen. Marka saaxiibadan waxaa leenahay guuleysta hore u socda ka harka nabad ahaan waxaan diyaar u nahay annagu inaan saaxiib dhow idinla noqonno, idinla shaqeyno. Agaasimaha guud ee warbaahinta gobolka Banaadir Cabdullaahi Wiish oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka qayb galay munaasabadan ayaa sheegay ururka dhalinyarada kulansan inuu yahay urur waxtar leh oo bulshada caawiyay. Leeyahay hawsha iyo doogga aad haysaan waa mid muhiim u ah in dalkan uu badbaado, horumarkiisa iyo maaragtay aad ka wada shaqeysaan waa idin hambalyeynaya, jid fiican haysaan. Guddoomiyaha ururka dhalinyarada kulansan Abuubakar Xasan Aadan Samatar oo ka hadlay gabagabadii munaasabadda ayaa u mahadceliyay cid kasta oo taageero la garab istaagtay ururkan. Ururka dhalinyarada kulansan oo halkudhig ka dhigtay dhalinyaro garab taagan bulshadooda ayaa ka dhabeeyey hadafkaas kadib markii ay caawiyeen dad ay abaaro ku saameeyeen gobollada Jubbooyinka iyo Gedo. Gabagabadii munaasabadda waxaa shahaado sharaf la guddoonsiiyey xarumo iyo shakhsiyaad loo gartay inay shaqo wanaagsan qabteen. Liibaan Cabdicadow, warbaahinta qaranka Muqdisho.